waan un baad markii gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Beeshe Maxamed Faarax oo xilki gudoomiyinimay gudiga dabagalka ilaalinta hantida qaranka ka qaaday xildhibaan Nasir Cali Shire. Haddaba arrintaasi waxaan wax ka weydiinay xildhibaan Siid Cartan iyo inay saluuka muujiyeen taa beddelkeedana ay wadaan mooshinka dhana gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland. Waxaanu arrintaasi kaga jawaabay xildhibaanku. Waa wey arrinkaasi waxa weye, waa arrin aan wax la ka jiraa jirin. Dee guddi hoosaad weeye ayuu golow ka kooban, guddi hoosaad ayuu ka kooban yahay. Guddidaasina waxa weeye waa guddiyada golaha ayuunbu ka mid yihiin. Guddoomiyuhuna xaq ayuu leeyahay dee inuu xeroosaadbu golahu leeyahay. Xeroosaadkaana dee golaha lagaga shaqeeyaa. Guddoomiyuhu xaq ayuu leeyahay inuu bedelo guddoomiyaha ama guddoomiye dee maaha un asaga ee guddoomiyeyaasha guddi hoosaadyada. Xeroosaadka ayuu fasaxayay inuu bedeli karo xil allaale xilliga uu loo baahdo dee ayaa xeroosaad ku fasaxaya. Tanna wuxuun bay ka mid tahay dee waajibaadkiisa shaqee guddoomiyaha ayuunbay dee ka mid tahay ee wax kaloo dee cufi guddiduna dee guddoomiye kale ayuunbay dee dooranaysa wax weyn oo ishiyuya maaha. Mana jirto impeachment imanka la wado oo dee ama dhex wareegaya golaha sabab uu yimaada xilliganna maba taallo. xildhibaan Siid Cartan hadalkiisa uu sii watay waxaanu ka hadlay xaaladda deegaanka Tugaraaq isagoo fariin u diray maamulka Puntland. waxa weye runtii habeen dhowitaan arkay niman ka hadlayo lahaa guddida abaabulka dagaalka ee Puntland baanu nahay oo aad iyo aad u hanjabaayey oo leh waxaanu weerar baanu qaadaynaa. Dee kolleytan ka aqaana waxa weeye ciidanku marka uu dagaal gelayo ma sii naadiyo oo ma sii sheega dib marka uu diyaargarowo asagaa yaqaana sida uu hawlgelayo asagaa yaqaana. Laakiin arrinkaa habeenkii dhowitay wuxuu iigu muuqday uun arrin iska probaganda oo aan iska xaalad abuura ayuu iigu muuqday. Waxaana jirtay berigi xamar lagu kala qaxay dagaalada ka dhaceen sokeeye ayaa gruub raacay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre koonfur u raacay ayaa wixii gaadiid ay wateen baa waxay ku soo qoreen xamar ama xabaal. Tii ka dhacday waa laga horta xawaashi bay noqotay. Waxa weeye haddii maanta ay dee Puntland tiraahdo waxaanu soo qaadinaa gulf anagu nabad baanu ka tareynaynaa, go-aanku waa cad yahay, xukuumadda Soomaaliland dixadkeedii baa badhiman yahay, marnaba inay duulaan ay qaado kumay tala jirto lagumana talinin. Ta waxa weeye ciid mubaarak waa maalin ciideed. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa bisha bisheeda sanadkanadkee inuu nabadgeliyo bash iyo barwaaqo aynu ku gaadhno meel wanaagsan baynu maraynaa. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaa inaynu horumar gaadhno, ictiraafkana Ilaahay noo fududeeyo. Ummaddana waxaanu leenahay nabadgelyadeenna ilaashada. Nabadgelyadu waa hugga koowaad. Haddaan amnina helinna wax Allaahay wax suura geliya horumar iyo aqoon iyo midna ma jirayso. Marka Soomaaliland waxaan kula dardaarmayaa inoo ilaaliya amniga, ilaahay sanadka sanadkeena waxaynagu gaadhsiiyo guul iyo barwaaqo. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.